shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiiba xarkaha goostay, dadku waxba ma iibsan karaan. Dowladdeennu laga siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Soomaaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay maasoor labaatan guuradii xusbiga kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waafaqsanayn buu. Ilaahay ilaahi wuxuu soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin oo raadca geel oo roob ka dabada ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta ayalkaa laga shubayay. War dadka reer Soomaaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Booraba ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haway haway haway, goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Soomaaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligiiba weli shubaysaan oo haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo bilaahi talaan lagu kala helin, waxa shan lagu kala heli maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu kuraado ma Soomaali weyn buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu kuraado ma cadowga Soomaaliland buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu kuraado ma dabadhilif buu noqonaya? Tashisheeye kalkaal buu noqonaya? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Soomaaliland. Haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn. Haddaad dadka qaar beryaha ku bursan jirteen shisheeye u shaqeeya, taasi maanta kama shaqaynaysa Soomaaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can riciyatihi wa rasuulkii. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto. Xamar baa laga soo diray, xamar baa xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay dadan oo 50% ku dhow dalka in la yidhaahdo xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Booraba la odhan jiray, ree Booraba ma aaminsana Soomaalilaanta, imika raarkiisa ka dhex bilaabatay. Waryaada waxyaabaha qaar qarannimadee nooxu dadka kale ay naga soo horjeedaa maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid aan Soomaali weyn ku shaqay? Miyaana goon iskutaaga dhaawacay? Miyaana dowladnimadii iyo go-aankii shacbigana uu goostay miyaana dhaawacaynin 1992 burca ku goosteen? Waxaan leeyahay Allah dalka wadajirkiisa la ixtiraamo iyo midnimadiisa la ixtiraamo. Ha lagu tartamo duruufaha nolosha. Waxaa shiray maalin dhawey toole shirkada leerka ayaa shiray lacagtii bii la bilaabay, lacagtii ayay la bilaabay. Kuwii dabakaayooyinka haysta mashadi karaa tallaagadiina sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10, iyadoo marka horeba shirkadaha leerku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadiyey $10 iyo $11 laga qaadiyey ayaa lagu daray in la bilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la yidhaahdo hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqay baa la geliyey oo solar systemkii ahayd sooma leerkii lama jabinin. Waxaa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday. Dowladda waxaanu leenahay shaqada idintaa lama aha inaad dadka identity idinku u samaysaane. Dadkan dastuurka u dambaanad qaada identity oogii jiritaankoogii shaqada idintaa lawa shaqada Sunpower weyn baanu leenahay. Abaartii way laba jibaarantay, biyola-aantu wayna daaweyne. Waxaa ku mashquulsan tiinoo shirar ugu jirtaan. Waxaan macno dalka u lahayn oo dimuqraadiyaddii xuquuqal insaankii wadajirkii ummadda dhaawacayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin. Warin maadeen riyaal waxaan idinku naseexaynayaa oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida u soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato, inay biyaha ka qabato ummadda. Biyola-aanba Hargeysa loogu dhimanaya, laydlaan baa loogu dhimanaya. Shaqadaasaa shaqa laysku qabtaa, shaqadaasaa shaqa maad aragtay ummadda loo shiro oo shirar loo qabto mudan ayaan leehay. Waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan lahanjab iyo baabuur iyo haddii la amar dowladii janaka booliisku waxaan u sheegayaa mudane taliye sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo xaq baad u leedahay inaad diido sharciga kuranaya. Waar anigu dadka waan diido arrinka sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo sharciga ku furaya. Marka Maxamed Habiib iyo dad kale sharciga ku xadgudbaanna ee fuli lagu dhaylayna inaad diidayna
حق بعض الله حق بعض يقول لي يشرع يقف فري لكن أمر قف أدوك مش خايف بقص هاي الدستور يا تشرع مش هيقول الدستور مش هيقول بات حرب الله الشرع ما الله ذي شرع يا غير أتقول دقتهم أيها كفرية وأدو مد كده يسوع وحا يهن تبدأ يا غيره كلمة اللي رادو تذكر هذه اللودية أنا ما لي أخلاق ذي دقة كوا فصلت مكرني والله إن أنا قرني دي بلاي تلاين أنا قرني فقو النبي في العام بلا وصوت النبي ويحكون فقولا له قولا لينا بلا يقول قولا لينا دتك هاجا بوليس كوا كوميونيتي بوليس بقى صاحب كده دوينا وين لا هذا واني مس حطوا بنابح يمادو بنابح ما الدم بيما مسود سو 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 حلال بنابح هو حلال وين دستور كحلالي سببته وسارة أرمها جدها حير كويلي هلا ورجلينا ما هو ولا قامر قادر يا أو والله ويدي سنة يا يجا قوانك جاريا بها معنيه ورجلت وحكت جنتها بالله سلوه بيو إن ما لين ترى ديكو أبلنستي أبنابح أبلنستي بالله عد كلا أبنابح أبلنستي والله بدها دينا إسكوري ما دي أمبو أمبا لوني ده مي يلا يدي وسارة أرمها جدها اللي ويديو إيو إن لوجي يسيو سيدات كقطع دومنا يا بنابحان نبض سلمك أي إذا ماذا بوليس كوجود يا رجلمان إن أي عدي فتقال لك جلنا يساع هريراك الصعدان أو يو إلى ليان أو قف حد جد بيا أي أو إلى ليان أي بروسيتر كله سميجي إيه معنى يقول ما هنا ضدك قوانك جاري كرتو بنابح وضع أي ما دري كرو كم جاري كرتو حقنا ومليدينا تكجاري حقنا ومليدينا تكجاردو وايو تسطور كذلك بني أويلي سوغان اف شر صحافات اسكو صباح ايا لو عبري كرا دريك تدوينه عيد ولا بينكو عبري كرتا وانا حق اسطوريه عيد رستيك كرتانا ما جبتو دلكو ما انت ما دلانين هرتيبا لا بنا بحيي حكومه درورتيد تنا بنا بحيي شلي تنا شلي توله ايتميسي تنا شلي توله وحن اخلاق دي قيم كومه وافقسين اول محمد ابي كوادلي كرن كوادليس dadka reer Soomaaliland maanta waa isku duruf ma jiro qolo nimca ku jirta iyo qolo abaareysan ma jirto wariyada shacabka reer Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa walaalayaal walaalayaal dantaydin madaysan ninkii aan ka shaqeynayni war iska diida ninkaan isbedelidin horseedayni inay arkaysan inaanu daniina ka shaqeynayni war iska diida ninkaad aragtaan inuu idi kala qaybinayo oo isku kindiriyo cadaawadaan dhexdii noolintii dhaxdhigayo iska diida iska diida kibiyeedii si waayay bay ku dhaxmuusanaabaya oo u heelinaysan maxaad ugu heelisaa mudaniya soo doorateen idii shaqeyn waayay ayaad qabyaalad ugu heelinaysan ha u heelin iska diid wasiiruhu nin magacowday oo xumaan shubaya oo shubaya wixii ay shubayeen kuwii naasiiska ahaa naasiiska ay shubayeen وهم كوكا غاي غربتشوف غربتشوف ميكايل غربتشوف ايا ولي دحدينا كشوبيو سمعاد يي رغنيمو كول دحدينا كوا سادو تقانان مغاعي واوين اون معنى لهينا او تقانان وار اسك ديدان دي الله قفكو يدين شقينيا ددميا او غرتا او كوا تاغيرا حدي ور باهيين حدي دقيين حدي غنعستيين كوا يدين تنينيا ان امده كا غرتان وي لكن ان كلب كيدين ابابولا قبيالدي كو ابابولا اد غاريغي سو بوخسان او عمرتان waxay sheegaysaa inayda waxba dooni bay sheegaysaa waxaan kaga baxay ugu dambeeyti samra dalkani uu isbedelayaa uu hagaagaya wana laga bixi doonaa hadii rabi idmo waxa maanta socdo dhaw laga bixi doonaa jiilka jiilkii 30 sanadood ino telinayay ee ku kala ridanaya kuraasida anaga mujaahidiina iyo adiga mujaahida iyo adiga mujaahida mujaahidnimada maanta dadkaaga bilaaleerka ku yihiin ay bila biyaha ka yihiin ay bila shidaalka ka yihiin ay bila caanaha ka yihiin ee hargeysa bila biyaha weyn maxay ku tartaa maxaad u jihad ma inaad haltidooda gurataad u jihad ma inaad isku dirtood qaybna waa Soomaali weyn qaybna waa Soomaaliland tiraadood u jihad ma waxaad u jihadii inaad dhexdooda aad xumaan iyo uqdad iyo ciil aad kala dhexdhigtaad u jihad war ka xishooda ummado cimri tagay ceeb laguma sugootii Soomaali tiraada rasuulku kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri عمرك وما تيدو وب 60 و 70 بين لخده كيلا تطوات كي تو دحايس نينك انت دافاي دمو دكردين بو كو جوغا ادويه دي دبي كدغت دكردين بو كو جوغا ده قفك عمرك غادو ديرادو
waxa ilaahay la weydiistay inaad tacab inaad khayr shaqaysato man daala umru wa saa amalu wa dad noqoto khayr laawa tayde khayr laawa ayaa tay waxa weeyi doorashooyinka qabta